muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa gudaha dalka xaaladaha adag isla markaasina isu biirbiirsaday bulshada danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaaliland. Xaaladahan ayaa kala ah dhibaatooyin dabiici ah sidoo kale dhibaatooyin bini'aadantinimo ah. Xaaladahan ee adag ee ka taagan gudaha dalka ayaa habaare baahsan oo ku dhuftay dalka. Sidoo kale waxaa ka jira gudaha dalka sixir barar baahsan kaas oo dhibaato halis ku haya bulshada qaybaheeda kala duwan ha ugu darnaadaan danyartaana awoodda dhaqaale haysanaya. Sixir bararkani baahsan ee ka jira gudaha dalka waqtigan oo yabaare baahsani ay ku dhufteen gudahan dadkii dunyada kala duwaneed oo ku tiirsan ilaha dhaqaale ee Soomaaliland waxa uu sababay sixir bararku korkac baahsan oo ku yimid mucaashadii gudahan taasaan waqti xadirkani awoodi karin danyarta kala duwan ee ku nool gudaha dalka inay ka adeegtaan suuqyada amaba sahelan mucaashada ay quutaan. Xukuumadda Soomaaliland ayaa marar badan shaacisay go'aamo kala duwan ee sheegtay inay ku xadidayso sixir bararka baahsan balse go'aamadaas ayaa noqon kuwo sidii laga filayay waxtarka u lahaa bulshada u hirgala. Waxaan ay haddawaan kadib markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ay soo saareen go'aamo la filayay inay noqdaan kuwii ugu dambeeyay lagaga takhallusi lahaa sixir bararka bulshada aafeeyey balse go'aamadaas ayaa noqday kuwo aan hirgelin sare u kac mooyaan wax kalena soo kordhin. Haddaba se aan wax uga ogaanay xaaladani sidoo kale sixir bararkani ka taagan gudaha dalka waxaan wax ka weydiinay dhaqaalayahan Maxamed Yuusuf Daahir oo ka mid a macalimiinta jaamacadaha magaalada Burco ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha. Ugu horreyntiba waxaan wax ka weydiinay micnaha sixir barar iyo sidoo kale waxyaabaha keena sixir bararka. Horta waa guud ahaan qiimaha miciishada oo kor u wada kaca mar keliya shay gaara lama eegay laakiin si guud waa dhici kartaa shayada qaarkood inay hoos u dhacaan laakiin guud ahaan iyagoo qiimayaasha kor u kaca ayuu noqonaya. Sixir bararka dunida waxyaalo badan baa ku sababa hadday tahay mar xagga dalabka oo kor u kaca oo aada u bata guud ahaan dalabka marna xagga qarashaadka koska waxa loo yaqaano ayaa sababa innaga laakiin waxaad moodaa inay taa ka gedisano inuu sixir bararka inaguba sababo wax ay ka mid yihiin exchange rate-ka oo sarifkan dee lacag aynaan lahayn inaan inagu isticmaalayno doolarkii oo taas sabab inoogu yahay ama birtan laga isticmaalayo gobollada qaarkood waxyaalaha kale la isticmaalay iyaguna saameynta inagu leh waxaa ka mid ah markastoo dowladdu ay lacag soo daabacdo waa markastoo sixir barar kor u kaco. Inaga dowladdan hadda talada haysa waxay soo daabacday 1,000 shilin iyo 5,000 sida ognahay iyaga laftirkoodu qayb bay ka noqonayaan oo waxay labadaas meesha ka saarayaan 100,000 shilin iyo 50,000 shilin hore loo isticmaali jiray iyaguna meesha ka baxay oo aakhirka dee waxay sababaysay in xabada xanjada 100,000 shilin aynu ku iibsanayna ay noqoto inaynu ku iibsanno 500,000 shilin marka waxyaalahaas aynu odhan karnaa kolley waa u sabab oo innaga way nagu keenaan. Mar aan weydiiyo su'aalna xurkeedu ahaa xiriirka ka dhexeeya abaaraha iyo sidoo kale sixir bararka iyo waxa uu ku jawaabay innagu waxa keliya aynu leenahay aynu dunida ka iibgeyna lacagta adag inooga soo xorota waa xoolaha nool. Xoolihii noolaa markay abaari ku dhacdo macnaheeda lacagtii dabadda inaga soo gelaysay adkeyd baa meesha ka baxaysa. Lacagtii adkeyd markay meesha ka baxdo waxay yaraanaya doolarkii dalka dhex wareegayay marka doolarkii waa qaali garoobaya marka doolarkii qaali garoobo waa taa inuu maraynay inuu ka aragno inuu xilliga hore 6,500 ka soo bilaabmay ilaa iyo iminka uu 10,000 uu kusii dhow yahay. Waxyaalaha kale saameynta inagu yeelnays waxaa ka mid a qofkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay ee neefkii ka caatoobay neefkii aan wax badan goynaynin isagoo neefkii wax badan goynayn welibana markuu sixir bararna ugu sii darsamay iyaduna kolley waa saameyn badan oo uu leeyahay lakiin sida caadiga xiriir toosaho badani kama dhexeeya marka laga tago xoolaha nool ee lacagtu inooga soo xarinaysa meesha ka baxay oo yaraaday mooyaane. Dhaqaalayahan Maxamed Yuusuf Daahir ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey saameynta uu sixir bararka soo noqnoqda uu ku keeni karo dhaqaalaha Soomaaliland iyo sidoo kale sababaha dhaqaalaha Soomaaliland uu kobci waayey waxaanu yidhi haddii aan doonno inaan dhaqaalaheena horumarino waxyaalaha laynooga baahan waxa weeyaan waa inaynu inagu wax yeelano imika marka la eego guud ahaan dhulkeena marka la eego shaqsiga mooyaane waxa kale dabad buu ka yimi marka in beerihii iyo muxuu ahaa wax soo saarkii iyo warshadihii iyo wixiiba kor loo qaado laakiin taa inagu midna ma lihin waxaynu keliyan ku faanaa xoolaha nool xoolihii noolana daabar baa inaga dhacday dadana dhaqaalaheenni waxaad moodaa inuu taagan yahay waxyaalaha kale iyaduna inuu horumar dhaqaalaheenu sameyn waayo waxaa ka mid a marka laga tago wax soo saarka gudaha oo liita ogii dal la aqoonsay ma nihin oo maalgashi dabadeed iyo xiriir badan aynu dunida kale la leenahay iyadana ma jirto iyadana wuu yar yahay waxyaalaha kale inta badan u sababa xaggii shaqala-aanta iyaduna xoog inoogu badan oo dee dadku wax soo saarkay soo saari lahaayeen kol hadduu yaraado dhaqaalihiina isaguna hoos bu dhacay inaga laakiinta ugu weyna saameynta inagu leeyay waxaa ka mid a waa lacagteenii oo aad moodayna meesha ka baxdo sidii wadanka la yidhahdo Zimbabwe oo kale waxa ku dhacday nooc loo yaqaano hyperinflationka oo markii lacagtii loo taag waayay markii dambe ay sababtay in lasoo daabaco waraaqo ay ku qorantahay 1,000,000 iyo koobkii shaaha markuu saasoo kala gaaray marka taasaa horta inagu inoogu weyn. Gebagebadii waxa uu ka hadlay xalka lagaga takhallusi karo sixir bararkani saameynta ballaadhan ku keenay bulshada Soomaaliland iyo guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliland waxaana uu yidhi waxaan soo jeedin lahaa bangiga dhexe imika waxayna wareerinaya waxa weeyaan doolarkii suuqa ku jiray baa yaraaday deetana sidaa awgeed buu noqday qaali oo lacagta Soomaaliland u qiimo dhacday lacagtan faraha badan ee Soomaaliland ee suuqa ku jirta in bal la isku dayo in la kaantaroolo bal haddii doolar lasoo gelin karana
دور رسوگلیه. نسلسلو کلا بانگر دهانو کد دالو. فلسیدو حدیدی لحه لعکت و صرف کن این تبادم برای فتوق عنتو که هی. لیس کد دیل ها این لحدیدو. مدفوق نه قاعده فلسیدی لیس کد دیل ها لعکت دال کلا استعماله. این نقطه لعکت سومالن اوکلیه. و میشه که بحث لعکت ششیان استعماله اینو. این کد دالو یه دلیفتر که دو وقت بدن هنگو قاعده به. وحصار کد دال کو. این انسوسار رو حنون نقل نهای اینو یالانو شعبی دوره دیوین شرکت دوا. حالا که اینو کوچولو نهای وحک استاد بود دبده نوگای من ای محاس حربر که دنیو سامین نقل یالانهای. و خالد بکایله فجنا را کوچولو تا استار تی وی برو.